Assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh artaba in salaam ya dhamaan tiimba walaalaha Soomaalida ah halkaan sida tooska iga daawanaya meel kasto caalamka joogtaanba aad baan idin salaamayaa soo dhawaada Ahmed Umar soo dhawow dhamaan tiin aad soo dhawaada waan salaamayaa meel kasto aad caalamka joogtaanba waxaan runtii aad uga xumaaday oo waxyaalaha runtii laga xishooda ah dhamaan umadana dhigooda aad u damqinaya wixii lagu sameeyay walaalka masaakiinka ay xanuunsan Cabdiraxmaan Haaji dab casar oo hadda dhamaantii inuu daawanayay anagoo daawanayay si live ah ee runtii loo dilay ilaa isaga ilaa xalaytan aan daawanayay markaa asagoo walaalkaasi lagu sameeyay jirdil iyo asagoo markaasi jirkiisa oo dhan runtii ay aad uga muuqdaan dhaawacyo markaa loo geystay waxaan runtii anagu markii hore u qabay shakhsi ahaanteyda maadaama dab casar uu yahay nin anagu aan caadi ka u aqaano marka labaadna nin xanuunsanaya iska ah in wixii uu noo sheegayay ee runtii iska been iska ahaayeen ama kaftana iska ahaayeen laakiin markii hadda muuqaalkii ugu dambeeyay runtii anoo rabay inaan seexdo ayaan arkay weliba in dhahayga aan ku arkay markaasi waxa loo geysanayo walaalkaasi masaakiinka ah Cabdiraxmaan Haaji dab casar oo weliba aan ogaaday in markaasi imaanshihiisi magaalada Hargeysa uu tagay xataa ay loo yeeray odare Hargeysa u yeereen kabacdina ay ku sameeyeen inay soo dhaweeyaan si qurux badan u soo dhaweeyaan markii ugu dambeysana la dilay runtii arintaasi waxay noqotay arin nafteedana cajiib gelisa dad kasta oo Soomaalida in daawanaysana runtii aad uga yaabisay waxaan markaa sameeyay markii aan arkay muuqaalkii runtii aadka u foosha xumaa ee dhamaantiin aan daawanaynay markii aan arkay waxaan go'aansaday inaan la xiriiro booliska localka ee magaalada Columbus Ohio si markaasi aan bal u report gareeyo oo aan u sheego in walaalkaasi Soomaaliga ah misana American citizen-ka ah halkaa lagu dilay waliba video-giisina uu reference yahay dhamaan dadka ay arkayaan waxaa ii yimaaday ilaa iyo 3 gaari oo booliis ah ilaa iyo askar kala duwan ay saaran yihiin waxaan soo saaray profile-kiisa waxaan tusay muuqaaladiisa ugu dambeeyay oo ahaa kuwii markaasi dhaawacyada jirkiisa ay ka muuqanayeen waxaan tusay address-kiisa information-kiisa waxaan tusay meesha uu markaa joogo waxaan tusay video-gii ugu horeeyay uu leeyahay yaa la idilin yahay taabanina arintii la midka ahayd waxaan isku dayay intii aan karamkayga inaan markaasi u turjumo balse loo fahmo walaalkaasi waxa markaasi soo gaaray booliskii dhamaantii information-kii dhan waxaan waraaqay aan isku hayay information-kii dhan baan u qoray booliskii waxay ugu yiraahdeen waxaan la xiriireynaa FBI-da arrimahaasi waxa wax ka qaban kara FBI-da maadaama booliskii FBI-da ay kala duwan yihiin waxay la hadleen FBI-di waxay ugu yiraahdeen sug banaankan istaagay waxay la hadleen FBI-di waxa loo sheegay magaciisii iyo waliba full name-kiisii information-kiisii Facebook-kiisa laga helay waxaa lagu sameeyay wax la yiraahdo identification mataqaana personality in qofka markaasi la xaqiijiyo ma qofka uu yahay way xaqiijiyeen Cabdiraxmaan dab casar mataqaana waa nin la garanayo aad muctarif uga ah magaaladani waxay yiraahdeen marka FBI-di xilligan hadda aynu joogno waa xillin habeen ah waa xilli aad late to ah waxyaalaha xafiisyada iyo meelaha kaleeto oo communication-ka ay sameeyaan safaaradaha way xiran yihiin information-ka dhanba iga qorteen waxay yiraahdeen waagu markuu inoo baryo anaga xagganaga ah dhankiina dadka jooga Soomaaliya Afrika qaybeeda kala waagu u bariyay waxay yiraahdeen waagu markuu inoo baryo inu sameyn doonaa inaan la xiriirno waraaqo u dirno email-o waxay ii sheegay inay email u diri doonaan safaaradda Soomaaliya ku taala safaaradda Addis Ababa ku taala ay yihiin labada safaaradooda markaa ugu dhow haddii markaa u dhinteena ay report ina soo siin doonaan haddii aynu nahay dadkii ehelka iyo qaraabada iyo weliba jiiraanka u ahaadeenu nahay Cabdiraxmaan dab casar insha allahu tacaala intaasaan sameeyay waxaan markaa rabaa inaan ku daro dhanka kaleetana haddii aan dhamaystiro waxay ii sheegeen ICN address ah immigration-ka magaaladan ay ku leeyihiin Maraykanku si markaasi information-kii wixii ka soo baxay baaritaankii ay sameeyeen iyo xiriirkii ay sameeyeen ay markaasi information iga siiyaan aniga shakhsi ahaanteyda report gareeyay marka waxay ii sheegeen in address-kaasi aan tagi karo anytime oo beri laga bilaabo wixii report ku saabsan shakhsigaas walaalkeena la dilayna markaasi la soo ogaado xaaladiisa meesha ay markaa marayso taa marka waa aniga karamkayga iyo wixii markaa aan ka geysan lahaa walaalkaasi aynu arkaynay sida qaabka daran ee foosha xun ee naxariis darrada ay u dileen shakhsiyaadka marka ayagu isku sheegaya inay dowlad yihiin taa marka karamkii aan ka geysan karay alxamdulilaah ilaahay baa igu waan ka geystay waxaan rabaa marka inaan u soo laabto in yar aan markaa runtii aan ku daro intiina walaalaha ay sida life-ka ii daawanaysa
waxaad ogtiin dhammaantiin ba dabca sar inuu yahay nin xanuunsanaya, dabca sar inuu yahay nin oday ah, dabca sar inuu yahay qof dhammaanteen ba qof kastoo maanta facebook isticmaala uu ogyahay dabca sar inuu yahay qof xanuunsanaya, dabca sar uu ogyahay qof maskaxdiisu aysan markaa fadhinin inuu yahay. Marka waxaa aniga cajiib ila noqday in markaasi dabca sar si life ah aan mar ahayn oo laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn markaa loo dilo, weliba annagoo arkayna ilaa iyo shal ilaa xaalad dabca sar ilaa iyo intaasoo muuqaal oo kala duwan ayaa lasoo geliyey oo lagu dilayo. Waxaa loo dilayana runtii aad dhegaysataanna waxa ugu weyn oo loo dilayo walaalkaasi waxaa weeye shanta soomaaliyeed baan boqor ahay weeye, wax kale maahan. Qodobka labaad oo loo dilayon islaahay waa loo dilayaa maanta walaalkaasina waxaa weeye dee waa dabcan mansabka ama qabiilka markaa uu sheeganayo ayaa loo dilayaa dabca sar. Waxaan markaa islaahay wallaahi waa arrin ceeb ku noqon karta cid kastoo caqliga u saaxiib ah, waan arrin runtii fadeexad ah. Haddii aynu nahay dadka koonfurta ka imaada Soomaaliya, arrintaasi waan ka gudubnay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Qofka qabiil kastuu u sheegto, xurguf kasta oo reerihiisu laga sheegto iyo ay sheegtaa in maanta qabiil lagu dilay, alxamdulilah waan kasoo gudubnay. Laakiin waxaan maanta ay caddeeyeen reer Hargeyso iyo weliba walaalaha Isaaq ee magaaladaasi deggan in waxa ay ku dhaqmayaan markaasi ay tahay dee qaabkii laga soo gudbay oo sagaashameeyadii iyo wixii la midka ahaa laga soo gudbay oo ahayd in shaqsi loo dila waa reer Hebel iyo magaalada Nadiib uu joogaa in loo dilo. Bayna tusayaan runtii waxaana anigu islaahay kolley dabca sar waa shaqsi ka mid ah jifada uu ka dhashay, maalin kastana dee boqol qof ama isaga la mid ah oo ama ku qabiil ah ama ka qabiil ah baa la dilaa. Qof dhintaana kolley waxaan u maleynayaa maanta soomaali ahaan iyo qabiil ahaan inaanan u maxaa layiraahdaa aanan u dhutin doonin. Laakiin waxaan u sheegayaa walaalaha daawanaya anoon weliba qaab qabiil u hadlinba, waxaan u sheegayaa in dilka dabca sar uu macnaheedu yahay in la dhex dhigo dagaal iyo jifo iyo qurun iyo balaayo laba reero walaala ah oo muslim ah iyadoo weliba loo soo marayo maamul. Maamulka maanta magaalada ka dhisan wax alla wuxuu geystaa hadduu isleeyahay Somaliland baa loo raacanayaan looma raacanayo. Dadka maanta Somaliland deganna waa qabiilo kala duwan, dad fara badan oo Soomaaliya kala duwan baa jooga. Cid marka aan Isaaq ahayn oo la weydiinayo dilka dabca sar ma ay jirto, haddii markaasi qabiil ahaan loogu aargudi doono iyo haddii markaasi wax kala samayn doona, waxaan idiin sheegayaa Isaaqow waxa maanta ay maamulkiinu suubinayaan runtii waa foolxumo, waa ceeb. Ugu yaraan waa inaad ka dhiidhisaan oo dadka tustaan walaalaha ah ood soo baxdaan oodna tustaan xataa ugu yaraan inaad ka fakir duwan tihiin maamulkiina foosha xun ee waxa aan qurxaneyn ku dhaqmaya weliba si xataa kaamirooyinka caalamiga ayagoo hayaan xataa oon xataa ku dhihin xataa iska damiyo kaamirada. Qofka markii la dilayo muslimkaasi qurux badan baa loo dilaa, laakiin qof intaasoo malaayiin ee daawanayso, caruurtiisi daawanayso, xaaskiisi daawanayo, in abtidiisi daawanayso, in marka aad dishaan runtii waxna lakuu garabyeli kara ma ahan, wax anagu aan qaadan karnana ma ahan, ase maxaa la yidhahdaa ehel ahaan dadka kaleto walaalaheena waxay markaa qaadan karaan runtii ma ahan. Waxaan marka jeclaysan lahaa inaad dhammaantiinba weliba dadka Hargeysa jooga arrintaasi aad ka dhidhidaan ood ugu yaraan aad na tustaan in arrintaasi aad ka soo horjeedaan, laakiin haddii aad ka aamustaan runtii oo na tustaan arrinta meesha taalla inaad adinkuna raalli ka tihiin baad na tusaysaan, waxayna noqonaysaa runtii arrin aynu mataqaanaa aad u foolxumo badan. Kolley waxaan u maleynayaa dabca sar ilaa iyo berri ilaa iyo waagu markuu anagu xagga naga ka bayo barcad waa laga heli, hadduu dhintana dabca sar meydkiisa halkaadan lasoo keeni doonaa insha allahu tacaala. Aynu weliba ku aasi doonaa haddii uu nool yahayna dabca sar, haddii isagoo hadlaya facebook aynu ka arki doonaaba oon taasaaba markhaati inoo ah. Laakiin runtii wixii meeshaasi ka dhacay wax aad u foolxun, wax aanan fiirsan karinin oo dhammaanteenba dadka muslimka walaalaheena ay aada ugu xumaadaan ayay ahayd. Waxaana jeclaan lahaa dhammaantiin inaad muuqaalkan sheer garaysaan maadaama uu contengaren iyo macluumaad aada muhiim u ah oo ku salaysan sidii markaasi walaalkan loogu heli lahaa xal si toosa loogu dilay meel markaasi ay maamul ka talinayaan. Waxaan kaloo caawa runtii xaqiiqsaday oon idiin sheegayaa walaalaha idaawanaya, waxaa naloo sheegi jiray Hargeysa inay maamul ka jiro, waxaa naloo sheegi jiray inay Hargeysa dowlad ka jirto. Anigaan idinla hadlaya muuse biixii markii hadda la dooranayay, runtii waa tii aan idin lahaa warwalaala inuu nahay yaan laysacaayi maamulku meesha uu ka bixi karaa. Arrintaanu waa la siyaasadeeyey, ilaa haddana waan aaminsanahay in la siyaasadeeyey, laakiin waxaa mataqaanaa meesha ka baxay inaynu aamino inay Hargeyso kala dambeyn ka jirto, inay Hargeyso dimuqraasi ka jirto, inay Hargeyso tahay meel federaal. Runtii cid hadda ka dambe loo sheegi doona malahan.
waxaan ku shaabadeenna inay magaalo qabiil tahay uliba qabiil ay xay ku haystaan burcaan maanta waxba laga sameyn karin boorma maanta waxba laga sameyn karin meelaha kale to laas aanu iska badaaba iyo meelaha lamidka waxba laga sameyn karin waxaan maanta ka sii liidataan wallahi ilaahay baa iga sareeya konfurtad ay jirteen meesha maanta konfurta ugu meesha maanta konfurta ugu xun inaysan maanta arintaas iska dhici karin waxaanana tusteen aad qabiil mataqaanaa aamdi aad tihiin qabiil soomaaliyeed oo qabiilka adagna wallahi inuusan jirin oo billaahi soomaali way isgaranaysaa inta qabiil wax lagu mucaamil lahaana qabiil soomaaliya hore u wadi waayey wax ka ficnaan lahayd in qaab qurux badan loo dhaqmo midda kaleeto nimanka kaleeto leh maxaa la yidhaahdaa qaatuma ahaan jiray maanta ito sheeganaya inay dabca sir ehel leeyihiin ee jooga meesha la yidhaahdaa lascaanood ee hargeysa jooga ee meel kasta jooga ayagana waxaan u sheegayaa runtii waxa maanta dabca sir lagu sameynayo waa wax ka duwan waxyaalihii lagu sameyn jiray dadkii hore hargeysa lagu qaban jiray qof kastoo hargeysa lagu qabta waa la xiri jiray oo waxaa lagu sameyn jiray xabsi baa la geyn jiray cabdimaalik muuse coldan baynu ogeyn xabsi baa la geeyey farxaan xidig baynu ogeyn xabsi baa la geeyey nimcaan hilaac waa hadda midan leeyahay xabsi baa la geynaya laakiin waa rikor in markaas waxaa la yidhaahdaa inta la qabto walaal la arkayo la dilo in la dilo qof way ka duwan tahay in qof la xiro haddii ay marka u arkeen inuu dhibaato ku hayo inuu fadqalalo ku hayo kow waxay dhihi lahaayeen ha naga soo gelin hargeyso labo haddii u arkeen inuu fadqalalo suubinayo way ka saari lahaayeen magaalada way tarxiili kareen saddex waxay samayn kareen dad la ehel ah oo la qaraabo a magaalada jooga meel kastana jooga waxay dhihi lahaayeen hadnala ka qabto taleefonkay ka qaadi kareen waxaa marka cad meesha inaysan kuma marsiyoon karin maanta to reer hargeyso dabcasar waxay u geysteen inay marka tahay waxa la yidhaahdo in markaasi ay tahay inuu yahay nin kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida ay markaa sheeganayaan reer hargeyso ay tahay laakiin waxa markaasi qaab qabiilaysan loo sameynayo laakiin waxay noqon doontaa kolley arrin tii ugu dambeysay oo aynu ka aragno xumaanta ay reer hargeys sameynayaan dhammaantiin walaalaha i daawanayeena waxaan aad inkaga codsanayaa inaad arrintan aad uga dhidhisaan qof kastoo idinka mid ah inuu life ka soo galo in qof kastoo idinka mid ah uu dadka tuso in dabca sar uu yahay walaal laga gardaran yahay oo dhiiggiisa runtii si akhlaaq xumo ah annagu arkayna loo dilayo haddii aan laga dhidhinna waxaad ogaataan in maalin an la keenayba qof masaakiin ah ama isaga lamid ah ama xanuunsanaya ama aan mataqaanaa waxba galabsan in hortiina lagu dili doono waxaana kaloo rabaa inaan idiin sheego runtii hargeys wax badan bay nabad ahayd wax badan bay taagnaatay laakiin hadda waxay maraysaa wixii la dhihi jiray turning pointiga straight bay u socon jireen laakiin maanta hargeysa hoos bay u dhacda waxaa keenaya hargeysa maanta hoos u dhacdana oo waxa maanta boorama ka socdo leyn macaan hilaac baa la xirayaa oo waa la dilayaa oo aabihiis baa la dilay waxa maanta dabca sar lagu dilayo waxaad arkaysaan qof aan isaaq ahayn ama qof aan ku ehel ahayn marka in wixii rabo lagu sameynaya dadka u muuqanaysa waana wixii ay shalay isaaq kasoo carareen oo siyaad barre oga soo carareen ay lahaayeen waxaynu doonaynaa dimuqraasi waxaynu doonaynaa dadka inaan la caburnin waa wixii ay u lahaayeen xatraawi maxaa loo caburinayaa wax maanta maanta hargeysa ka socda weeye haddii marka ay magaalada hargeysa markaa ku xoog badan yihiin walaalaheen isaaqana waxaad ogaataan in meel kastaba soomaaliya ay qabiil ku xoog badan yahay qabiil kastana deegaan iyo gobol haysto qurbahana laisla joogo wax kastana lagu samayn karo qof kasto ehel la ah qofkii markaa wax geystay waana foolxumo marka in halkaa loo laabto waxaan jeclaan lahaa walaalayaalow inaad waxaad suubinaysaan ka joogtaan in ninkaa masaakiinka xanuunsanaya aan waxba loo geysan hoteelka idoo lagu soo jabiyey un baan aragnay wixii dambeo lagu suubinayna ma garanayno waxaan ka codsanayaa walaalayaalow ninkaa inaad caafimaadkiisa iyo lafihiisa aad markaa iska ilaalisaan waana xanuunsanaya baaq baan kasoo dirnay marar badan waa sheegnay waana xanuunsanaya maraykanka iyo meel kastana waa laga ogyahay qof kasta oo soomaali ana waa ogyahay laakiin haddii aad dishaan ood mataqaana markaa wax ku samaysaan dil iyo waxay lamid ah runtii ayaduna waxay noqonaysaa marka wax idinku shaabadaysma nin la dilina kolley qaab loola dhiilgarayo dadkii dilay waa la garanaya qof kastoo soomaaliya wuu garanayaa anigu cidna uma hanjabayo mana matalo anigu qabiil magac qabiilna kuma hadlayo waxaan idiin sheegaya cadaalad darada iyo qurunka iyo baktiga hargeysa ka jira iyo waxa aad noo sheegaysaan oo beenta ahaa aad baan idiin cabaaraynaynaa dhammaan haddaanaha weliba soomaalida walaalaha ee koonfurta degan meel kastaba degan xataa reer qaatumaa nagu jira cid kastoo inaga mida arrintan aad baan u cabaaraynaynaa waxaan fiirsan karnana ma ahan dhammaantiina waa inaad ka dhidhisan weeye sawiradiisa lasoo qaato maxaa la yidhahdaa intaan arrintan ku jiro haddii ilaahay nafta ii daayo waagu markuu ii baryo dhankayga ee subax iga noqotana wixii aan kala soo kulmay informationka in la wadaagi doonaa dabcasar haddii uu dhintayna maydkiisa halkaana lagu aasi doonaa la keeni doonaa haddii uu nool yahayna isagaa dabcan soo hadli doona
dhamaantiin walaalaha daawanayaana aad baan idin salaamayaa aad baan idin salaamayaa Hamze Sheikh Umar walaalkii Ilaahay waxa ku arkaa wax salaamayaa intii aan salaantiin arki way aad baan idin salaamayaa guul iyo goobnimo idin rajeynayaa waynu ka gudubnay runtii qabiil iyo qurun iyo nin maanta qabiil lagu dilo hadaynu nahay Soomaalida walaalaha waliba koonfurta degan kuwa hargeysa degan kuma jiraan oo goonida ah qurunka waxaan ka hadlay aniga waxa weeye xaqiiqatan hata kuwa boormay ee meelaha degan kooda walaalaha aad baan u salaamayaa laakiin kuwa hargeysa degan hadii aad ka jawaabi weysaan cunsurnimada iyo baxtiga magaalada aad ku haysaan ee dadka aad shakhsiyaadka qabiilka aad ku baahsanaysaan waxaan idin sheegaa in meel kasta runtii ee qabiil ka jirayo in meel kastana ma taqaanaa ciddii haysatana ee wax ka samayn karto taa haddii dowladdu u gaarayna si aad barayna dalka ilaa hadda uu haysan lahaa waxaan idin sheegaa inaad qurunka ka tanaasushaan haddii aad ka soo horjeedaan arrinta ayada aan ku cambaaraynaynana waa inaad ka hor imaataan waa inaad istaagtaan waa inaad banaanbaxdaan waa inaadna tustaan calaamad ah inaad ka soo horjeedaan waxa ay sameynayaan maamulka magaalada hadda qabsaday haddii laakiin aad ka aamustaan waxaa annaguna ogaanaynaa oon raalli ka nahay inaad idinkuna raalli ka tihiin dadka masaakiinta magaalada lagu dulmo inaad raalli ka tihiin inaad qabyaalaystayaal iyo quruntiin baan annagana markaati kanaa laakiin haddii aadna garab istaagtaan na tustaan waxa meesha ka jira inay cadaalad darro tahay ilaa saaku hoteel ku jiray waad ka warqabteen waad arkayseen wuu ooyahayey waa nin handicap ah maskixiyan iyo physicaly buu xanuunsan yahay adinkaa u yartay oo yiri kaala salid zeytuun nooga sheekeeya adinkaa cashiradiisa u baahnaa anagu kolley waxaasi maanan raalli ka ahayn waana celin weynay waa nin naga xanuunsanayu ahaa haddii marka arrintaas aad ku farxaysaanna kolley nin la dilo soomaali laga dilo kolley waana arki jirnay meel unbuuna tegi doonaa laakiin haddii aad ka soo horjeedaan dadkiina wanaagga jecel ee weliba reer argeyso yaan la hadlayaa waa inaad arrintaasi inaad tustaan waxyaala aad oga soo horjeedaan waa inaad isku daydaan xataa inaad u tagtaan meesha uu ku xiran yahay dowladda lagala hadlo oo tiraahda annaga celinayna ood qarashka ka bixisaan ood isku daydaan inaad xal samaysaan si dadka qabaa'ilada ah ee walaalaha ee soomaalida ee meel kastaba markaa degan ay u kala badbaadaan laakiin haddii aad ka aamustaan ooda tustaan maxaa la yidhahdaa aad halkan fani ka dhigtaan midda kaleeto waxaan arkayada fara badan oo ayagana runtii waxyaalaha faniga ah ka dhigaya qof walaalkiin oo la dilayo ood hadda xataa qayb ka mid a ay qosol soo saarayaan waxaad ogaataan marka in la dulmo qof walaalkaa ah inaad raalli ka noqotaa wacaneedu waxaa weeye inaad dayuus tahay wey ha ka raalli noqonina in walaalkiin la dilo ha ka raalli noqonina in qof walaalo masaakiin ah wallaahi laga raalli noqdo waa xanuun weeye waa cudur dadka ku dhaca ha ka raalli noqonina u istaaga kuwiina hargeysa jooga dad caqli u saaxiibtihiin haddiinana caqli u saaxiib ahayn hadde shabad baan idinku dhufaynaa waxaan idin leenahay qabyaalaystayaal baa tihiin haddii kaleeto inaad ka hor imaataan banaanbaxyo u samaysaan magaalada ugu tagtaan si aad usoo dhaweyseen oo quruxda badnaan aad magaalada uga soo cababixisaan inkastoo weli aad mataqaanaa dharkiini iyo xumihiinii baa la arkayo waayo adinkoo magaalada joogaa la dilay adinkoo magaalada joogaa mataqaanaa uu ilaa maanta ku hayay madaxa dhiig iga furmayaa cid tiina ahayd oo inta u tagtay isku dayday inay badbaadisaan ma aysan jirinin dhulkaad ku bixin karteen diyaarad baad saari karteen boorama hadduu tegi laha saif waahan hadduu meesha laascaanad imaan lahana saif waahan laha wallahi baa labada midna lagu dileen marka meesha balaayadu taalana waa magaaladaasi caasimada lagu sheegayo marka waa idin salaamayaa walaalayaalow in badan baa idin salaamayaa guul iyo goonimo idin rajeynayaa waa inaad ka shaqaysaan markaasi nabadda oo aynan daawanin cadaalad darrada iyo dadka shakhsiyaadka ah oo la dulmayo maanta halkan waxaana dhigay adaynu soomaalinahayna waa cadaalad darrada maanta meeshan waxaana dhigayna waa qurunka iyo baktiga aynu raalli ka noqonayna wey mid la dilahayo baad raalli ka noqonaysaan mid kalaa lagu dulmayaa as raalli ka noqonaysaan ha ka noqonina raalli haddii uu qaldan yahayna qabta adinkaa la joogay oo waxaad tidhaahdaan maxaa la yidhaahdaa ka hadal waxaan runtii aad u jeclaystay hadal hadda uu lahaa cabdifitaax boodhariga caashaqa walaalkaa soomaaliyeed runtii wanaagga jecel uu yiri maxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahda cabdimaalik muuse coldoon uu fiirsanayey maxaa la yidhaahdaa uu yiri magaalada uu la joogay ninkii magaalada kusoo dhaweeyey buun ahaa xataa haddii ninkan la dulmayo xataa haddii uu barakeysan yahay waxay ahayd inuu cabdimaalik muuse coldoon runtii uu arrintaasi qayb ka qaato nin muctaref oo magaalada laga yaqaano magaaladiisi joogo eelki sadhex joogay buu ahaa shala markuu lahaa waan la dardaarmayey cabdimaalik muuse coldoon iyo maanta markii la dilay wax u dhexeey malaxaad buu asagana diyaarad u raacay baa lagu yiri kama warqabo runtii asagana dhaliisha in badan buu ka qaadanayaa aad buu in badan uga qaadanayaa cid kastoo magaaladaas joogto maanta magac leh oo fanaan ah ama siyaasi ah ama asaga ku cid ana arrintaasi qayb weyn bay ka noqonaysaa cid kasta oo magaalada joogtana qayb weyn bay ka noqonaysaa waayo meesha lagu dilay oo lagu dilay ninkaas masaakiinka xanuunsanaya dhammaantiin baa joogteen
ورواي دين سلام يا أصحابتين دمانتين آد بردين سلام يا قولي قمنا إذر جين يا مقال كان حالا شير قريو دمانتين وحاد سميسان هكار رالي نقونينا وحيالها نوع عانا كل عدالة درهدا هانا كاردقانينا ولالا الدليو مساكينا قصل إيفان إي دبع ترسان ودبع أسر والا هايستا وان مساكينا وانين للدليو وانين وليب اللغو دليو قبيل إي منصب وكبر شويد أركيسان هكار رالي نقونينا دمانتين انت قوبنمذا يبرا لمذا شعال ويستاقا قولي قمنا إذر جين وان سلام يا إن شاء الله.